كلمية وجبي لي جبي لي نوع كلمية قال قبل كم واحد سكلا كلمية كلمية أنا أولي جي الله يبان نهاي تيجي قوا كلمية مرة أربعة كلمية عن قرب تاعنا هاي إن الملك لو قال الله حسنا كم تلاشرو كلمية وكلمية كلية وكلمية كلمية وإن لقى واحد نصور وين إن ما أنت حس بيجي كلمية كلمية وجبي لي جبي لي نوع كلمية إتكو هاي ستانة مترتو أفر تعرور إسكو ورورس وحكا ترامة ترو شوابتا أنو هل كاكا بحنا أنا لغو أغاني يا كلمية إنو جبي لي لي هاي جبي لي نوع كلمية كلمية نوع جبي لي ما بين طيبا كلمية نوع جبي لي جبي لي نوع كلمية والله أذ بنو قدو فرحان أنا أذ بنو سنتين دمانتين ومدعان وحسلام يا كنت هنا قرنك تمر السمان لما المسبيح عبدي waxaan leenahay de mar hadii aanu aan xidhanahay dhalinyarada gobolka gabiilay anagu markasta kulmi aanu nahay kulmi aanu loogu yimaado marna isba bedeli mayno een kulmi ma halka halka igmo noo taageeyay marka bidna kariim xafiirjeenay maanta xafrada maantana inaanu aad u soo dhaweeyo aad u soo dhaweeyo doono aad baan ugu faraxsanahay in maanta ka qayb galo kulan weynaha gobolka gabiilay cusub kulmi aanu dhanni soo dhaweynta loo sameynaya waa tudhab naga ah waa cusub magaaladana waxa iskala gobolkan waxa iskala kulmiye kulmiyana waligaa allah baan nahay oo taageerna cida ku soo xisaabto ma sanay ku soo xisaabtamin ugu mara baahin cid kale in ku soo xisaabta halkan kulmiyaas kale waan ku faraxsanahay aad baan soo dhaweynana gabiile waa wada kulmiye xisbi kale ka shaqeynaya ma jiro anagu hadaan nahay haweenki gobolka gabiile waxaan sheeganaa inaanu kulmiye soo dhaweynano aanu hool iyo heeb la garab taaganahay oo kulmiye habeen iyo dharaad baa heegan ugu jirno oo xiil iyo hooba la garab taaganahay waa baa u taaya waa ku indhooga ku arkayda inay gabiile kulmiye hore gabiile kulmiye u ahayd maanta la gabiile waa kulmiye anagu kulmiye aanu taageersanahay guul baanu leenahay kulmiye guul kulmiye guul kulmiye maasha Allah si fiican baan ugu faraxsanahay dhigayaga kulmiye iska daa nafteeda ay kulmiye aan ku faraxsanahay nolosheedana ilaa muusan wadana xodka haduu Alla yidhaahdo ana jabuuti baa uga imday ba saa ugu cadeeyo muusabixe maasha Allah khayrteed maanta lama soo dhawin karo de waxaan leeyahay kulmiye guuleysa markasta waa ku garab taaganaan leeyahay gobolka gabiile waa kulmiye mar walba mar mahalku marku dhaqaaqo dhigigo gabigeegu waa dhigigeegu waa kulmiye mar walba kulmiye aan garab taaganahay inaan meel kale uga laaxdana kuma tala jiro oon kulmiye hayn xii iyo hooma waan la garab taaganahay muuse muuse mar kale noogu celi mar kale muuse xilka noo kor noogu qabo muuse muuse halii qaran baa taa guuleysa mar kale muuse mar walba aan ku garab taaganahay aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan u faraxsanahay aan soo dhawaan dhownahay waxaan u soo banaanbaxnay maanta kulmiye aad iyo aad baan u soo dhaweynay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad leh anagoo danahay gobolka gabiile waxaanu nahay kulmiye ha noolaado waanu garab taaganahay kulmiye waa innaga nu soo baxnay oo nu taaganahay cadeeda una taagnaan doona waa muuse biixi abdi xildiib oo nu har iyo habeen u taaganahay aanu codaynayno aanu u tumayno aanu u cararayno aanu u cagaagayno anaanu ka daali doonin ilamaanu ku hubsano fartayada anaan ka daali doonin aanu caruurtii iyo ciyaalkii iyo odayaashiiba u soo dayacnay eenka iyagu aad iyo aad iyo waxaan la soo koobi karay in buu yahay maanta oo maxaan ku dhaayay shucuurtayadu aad iyo aad bay u kaxsan tahay farxad darteed lama soo koobi karo maasha Allah waa muuse ninkii waxa ku duurka u galay u soo dhaawacmay waxaan ku dhin la dulcad in la diriya geesigii dhigiisa u horay umaanu garanayna nin aan maraaciga ku cabayay casiirka dibadaha ma garanayna anagu runtaan ku sheeganahay Soomaaliland waa muuse iyo maanta iyo madasha gobolka dalku waa dalkaagii muuse dalku waa dalkaagii muuse dadku waa dadkaagii muuse yaa u soo halgamay waa muuse digaya usway waa muuse dulcadiya u tagay waa muuse duryaya u tagay waa muuse digaya usway muuse.
ايه